markuu xilka ka qaaday Ciiraaq buu haysan jiray ninkaas kelmadu waa artabu yiri nacalallahu man wallaaka wa tarakaka tafcalu maa tashaa buu yiri ciddii ku magacowday ee ku daysay sidaad waxaad doonto u samayso nacallaha ku walaatu yiri hadda ma odhan nacalallahu adiga waan cawa halka ka caddaynayaa kow inaan ku soo laabtay siyaasadda inaan siyaasadda boorka dib uga shafo in badan waan ku soo jiray laakiin muddo dheer waxaan ku baday loo barafayn joog hoosay siyaasaddeeda ku duulaysay firfircoonideeda dhulkaan dhigay caawa waxaan u caddaynayaa reer Soomaaliland inaan dib ugu soo noqday siyaasaddii waan boorka dib uga shafay waan kaloo reer Soomaaliland u caddaynayaa caawa halkan aan taagnahay marka laga bilaabo inaan ku biiray xisbiga wadani hadalkaygu beryahaasaanan haddii inuu yar dheerado waa suure laakiin hadal qaran u baa isaga u badnaan doonaa waxaan isweydiin noqon doontaa maxaa kalifay inaan siyaasad dib ugu soo noqdo maxaase kalifay inaan wadani ku biiro haddaan idiin sheego dadka reer Soomaaliland dad axraara weeye dad weligoodba xoraha weeye dad aan madaxooda dhulka la dhigo la gumaysan weeye waxaan idiin sheegayaa gumaystayaashu intaanu dhulka iman goobtaynu ku noolahay siraac baa ka jiri jiray siraaca dad beydkooda ilaashada bay ahaayeen dadka reer Soomaaliland waa gumaystayaashu intaan reer Yurub iman markii reer Yurub yimaadeen afrika la gumaystay eeshiya la gumaystay dadka reer Soomaaliland lama gumaysan ingiriiska heshiis bay la galeen oo dhulkeena ku degay laasqoray odayaashii laasqoray odayaashii mayd cungor odayaashii cungoreed kuwii ruguuda kuwii xiis kuwii karin kuwii berbera iyo kuwii saylac intaasuu heshiis la galay guriisku heshiiskaasoo oran ahaa marka la isku soo duubo heerka aynu maanta garaadka joogno garaad ka sarreeya lahaa wuxuu ahaa heshiis ah ilaala guud inuu ingiriisku noqdo laakiin markii uu buriyey waa tii dhalisay in dib loola dagaalamo in dib laysaga xoreeyo reer Soomaaliland markii ay arkeen inuu heshiisadii ka baxay qaar ka mid ah giriisku bal hodooyadaasheenii hore kelmadohadii odhan jiray waxaa ka mid ah aynu badada u niqiinay in giriis halku a horumarinaayo irbad buu ku dayaa haddadaya waa halka aragtidoodu taagnay meelahaasaan maqlaa dadka hadhadlaya oo yidhaahda dadkan waa la gumaystay ingiriis intuu ina toddobaatan sano dheeraad buu inala joogayo mar qura looma rakoocin isma aynaan dhex gelin nin meel ku xidhan buu ahaa inana waynu ka xidhnayn gaaliyo warkeed kama warrayn inuu odhan jiray halku dhigeen kaasu ahaa taa marka lasoo dhaafo lixdankii baynu iska diray waxaynu isku biiray dowlad soomaalidii koonfureed koob iyo lixdankii baa saluug bilaabnay aynu saluuga bilownay markaynu halkaas soo maray wixii loo sabray waa loogyahay marba meel bay soo taagaysay dowladii sifilka sagaal sane ahaayeen afweyna qabsaday afweynu markuu qabsaday xaggee lagala bilaabay kun sagaal boqol iyo sagaal iyo lixdankii kun sagaal boqol iyo toddobaatankii kun sagaal boqol iyo laba iyo toddobaatankii dadka wixii diinta wax ka fahansanaa afweyne markaasay colaadda ku bilaabeen dadkii ay markaa arkay inuu ka baydhay dadka dhaqankiisii ka mid baan ahaa anigu markuu wadaadada qoorta ka guray bay ahayd waxaa noo caddaatay markaa raggii diinta wax ka fahmayay ninkaasi inuu diinta dabadda ka yaallo hadalkayga ujeedooyin baan ka leeyahay hadana iska leeyahay maaha
maalintaa saddex iyo toddobaatankii ragii diinta wax ka yiqiin ee arkay markuu shiiceeda qaatay al-ishtiraakta al-cilmiya uu qaatay hanti wadaaga cilmiga ku dhisan oo ah gaalnimo mulxidnimo weeye macnaheedu waxa weeye itusoo itaabsii baa la yahay laa ilaaha bay yidhahdeen walxayaatu maada innaguna laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah baynu ahaa waxa weeye noloshu waa itus oo itaabsii halkaa wixii ugu horreeyay ka horiba culimmada iyobay ahayn raggii diinta wax ka fahamsanaa ama culimaha wada culimaan ugu sheeganayo xilligaa laakiin diinta waxbaan ka fahamsanaa iyo abwaaniinta waxaanu isku qaboojin jirnay muxaadarooyinka ka soo horjeeda gabayada abwaaniinta intaasaa la fidin jiro laysu dhiibi jiray oo colaadiisa la wadi jiray cid wal oo ka soo horjeedaana saaxiibadayda ahaa dadna cid kastoo ninkaa ka soo horjeesataa waxay walaalaanu ahayn halkaa iyadoo la marayo eslam baa bilowday halgankii eslam markay bilowday waanu la bilownay waa la soo waday wixii dadkani soo maray waa la ogyahay halgankaana wixii laga soo maray waa la ogyahay halkii uu ku soo dhammaadayna waa la ogyahay shirarkii waaweynaa ee intii dibadda la joogay aan lasoo xoron lasoo galay badidoo ka qayb galay kuwii gudaha marka lasoo galayna intooda badan waan joogay waxaa ka mid ah shirarka waan ugu horreysiinayaa shirkii aanu heshiiska kula galnay garaad cabdiqani ilaahay uu naxariistay 1999kii buu ahaa shir heshiis muhiima buu ahaa raggii la galay shirkaani aniga nin kaloo sariirta saaran baa ka nool maanta waa ka soo waaday gudaha markii lasoo galay shirkii ugu horreeyey waxaanu ku qabanay oog deegaanka burco iyo deegaanka lascanood halkaasaa lagu wada hadlay kii labaad hargeysaanu ku qabanay oo waxa qabtay beelihii eslamta ahaa kii saddexaad waxaanu ku qabanay berbera oo waxaa loo qabtay beelihii eslamta ahaa iyo beelihii soomaalilan ka tirsanaa sii joogay kii xiga burcoanu ku qabanay oo waxaa kii dowladda lagu dhisay kii xiga waxaanu ku qabanay shiikh oo kii lagu heshiisiinayay ahaa dagaaladii dhacay kii xigay boora baanu ku qabanay oo dowladdii dhawaad baa lagu dhisay 39kii buu ahaa kii xigay 59kii baanu qabanay oo markii labadii sane ee booraba dhammaadeen yaanu qabanay wuxuu ahaa shirka badbaadada baa loolan jiray oo labadii golo ahaa kii xigaa kii 79kii buu ahaa in cigaal dib loogu doortay shirarkaa dhammaantood wixii laga qoray iyo wixii joogay iyo wixii laga soomaalilan in lagu dhiso mid waliba haru u socday waxaanu galay doorashooyin si wanaagsan bay ugu dhaceen meel wacmeyn soo taagnay dadka reer soomaalilan dadkiisa iyo dalkiisa tacabka kaga jira waa kaa 33 sano wuxuu u adkaystay dadka reer soomaalilan wax walba ictiraaf la'aan buu adkaystay godoon buu adkaystay wax walba wuu xamilay kaasi markuu kaa yahay dadkii reer soomaalilan anaan xogagaal intaa ahaa waxaan isweydiiyey maxaa maanta taagan maanta waxa taagan yaan isweydiiyey waxaa ii soo baxay dadka reer soomaalilan taariikhdiisii iyo tagtadiisii iyo tacabkiisii hankiisii iyo himiladiisii meeqaamkiisii iyo madaxnimadiisii iyo milgihiisii awooddiisii iyo gaashaandhigiisii iyo xuduudihiisii higsigiisii iyo hankiisii iyo horu socodkiisii in dhaawaca gaadhay baa ii muuqatay waxaa ii muuqatay dhammaan intaa aan sheegay inay hoos u dhaceen mid walbana isagoo gaar amaan ka hadli doona haddii la ka dhigo intaa aan sheegay intaasi markay hoos u dhacday waxay noqotay siyaasaddii aan dhulka dhigay inaan dib boorka uga tubo axmed bin xambal imaamkii la oran jiray yaa wuxuu ka hortegay fidna la oran jiray khuluqulquraan qur-aanku waa makhluuq baa la yidhi iman muctasale la oran jiro bidcaha yaa dowladdii islaamka qabsatay qur-aanku waa makhluuq bay yidhaahdeen culammadii kale ninba sibuu kaga baxay isagu way sortaagay
شيل كله جاي ولا جراعة سوى حلو ولا جراعة مركم بيور برا لقتها واحد اللي يورجي كل علماء هذا اللي يربي كذا بحنا سربيبة ما تسربيب كذا بحدوه واحد اللي جوز سمين أيوة أد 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 مارك تي سادوا شيل كوكا بحدوه كلمة بويري وارئيسة وارتي ما انت نتاعين إذا جهل جهل الجاهل وسكت العالم فمتى يستمع الحق بويري هذي قف كيان وحبوقين وحبوقين كي وحقانا مصو حق قور معدان يا بوي وأحمد بن حنبل كلمة دا هو حلقو دي سكرا قرما لقو دي سكرا وهي هاي تاس أيا يقول كلفتي إن ما تدب سياسة دي بور كوغاتو ما لنا سوماليان وقور ور بدنا هي مجرو يوم كاينو تاغن هاي مانتا انتا انو سومر هاي انتا انو سوودني dadka reer Soomaaliland markaa waxa lagu doon ninkasta oo u dareenaya Soomaaliland ama Soomaaliland dan kale ama Soomaaliland la xajalo kaga jirta inuu maanta guntada loo baahan yahay qodobka labaad waxaa igu kalifay inaan wadani ku biiro waxa igu kalifay laba qodob aan oran karaa muddo saddex sanoowada aniga oo rag kale oo qoonay yahay waxaan wadnay inuu umada la isu soo celiyo wax badan baanu كلما سمعني وحاي مغضي إن السويشن عدا عن كثير سنيني إن أنا وحبا قمن كريم تاس وامد قطب كلام ذو حوية مركان يا جاي حسبي هذا ما تدل كثيرة مركان يا جاي ورهد كثيرة وحنو عركي هلك السومال لا دب لوجو ورين كرا يلي سوق سوع عليه كرا هنا يتهي وضني أنت سوى أنت وحن هلك أكو زيد دريا هلك هي ما سومالان مريسو سومالان ينا أنا سكو صمناني أو سعرة بناء في كنا العرة وحلا قبل كرمها وحلا قبل كرمها مركان لي هاي هذا الكوال قلقلوعيا سومالان سعرة ما أنت أفر بقولي كنتم كيلو متروح لين تلك السومال الآن جديدة يا قرق اللي سوى إصلا كسوا بيرو وغدري يمشي اللي يلا صور بده كسوا بيرو بوه اللي يمشي اللي عود اللي جارسي أنت أنت وري حيسا قرق اللي سوى صور شيفا قرق ويسمو غلا وبرتمي سومالا ويضر ayaan darweeyaan wax la qaadan karo ma intaa waa raaca dadka Soomaaliland kelmadan oranaya kelmadda koobaad waxaan oranaya xeer sool waxaan sheegaya iyadoo halka waxa yaala hadal yar oo telefoon TV laga yiraahdo aanay ay ayu ka weeyo waxa yaala waxaan leeyahay xeer sool soo ahan mayso sida qoriga la soo hor fadhiyo maayo ummadu waa ummad isla وأمد سكملا وأمد ولا لا ساهان ما يسو عمد اسبد لهم باي من دونا دي الله كدو مد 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 رالي قليا يا من دونا خير سؤال انت آساني لي تدك معارضك ما انت سوال لانا وأركا موسى محمد حمين موسى بحينانو انو دالك السياحة يوكوها بوانين ينا كلمة بانورايا واقر انا عرقتان وأجرنا ساعة إذا هم غطوا وحن يدورون لها شو ذي قال بده يبيلها لسوقي أو حدات كوغان عضي موسى موسى بيح عبدي ملحونا ما تشوينا وحل ذل كوهين وحل جار ربع شو ذي قاعة يوحتر كاعة يعود كاعة إنه تقصو بيرسو أنت اسبدت الدون كا أو لما روان وياي حسب وطني قولا صدحاد أنا هذا هو حوية قولا موسى تاجر سن موسى بيه عبد محينا ما أنت أو وحلا وحنو تاجر سن لاي سوما لما نشعل لاي قولا ده وحنو شيء جيا أنت سوما لأنكم جرتم ما أنت موسى نسيه هيو وقتنا ولا سيء
dadaal baa la sameeyo waa loo dadaalo waqti baa la siiyo mid dheeraadaba maanta kuwan waxaan leeyahay haddaa ciddaa jeceslihi hadday soomaaliland tahay soo baydha baan leeyahay qolada afraad waxa weeye qololayaa gar iyo gardarro gar iyo gardarro waa maxay waxa weeye shar iyo khayr baan ku raacsanahay muuse qolada waxaan leeyahay iska jooga halkiin la taariikh baa tii muuse muuse la taariikh tii taariikhda toddobaa sano wuxuu ka goostaabuu muusena leeyahay hadduu wanaag ka goostana walaagaasa la leedihin hadduu ka goosto xumana xumaasa la leedihin muuse la taariikh tii iskala joogan leeyahay madaxweynaha kelmad baan odhanayaa madaxweyne muuse biix cabdi isna kelmad baan odhanayaa caawa kelmaddaasi waxa weeye dadku markay madaxweyne doortaan bini aadamku waxay awood iyo talo lahaayeen ninkaasay ku ururiyeen oo isugu geeyeen waxa weeye adoo dhaa iska qabtay oo qof gacantaada u dhiibay bay la mid tahay hooyee kaxee hadduu dhagax ku jiirsiiyo khayrlaa wadha hadduu bahal kaa rido khayrlaa wadha hadduu siwacan ku hagana khayr la dheh dadku kaa weeye madaxweynuhu kaa weeye maxaa laga rabaa madaxweynaha wasiiruu samaystaa agaasimeel buu samaystaa madax ciidan buu sameeyaa waa xilkii dadku u dhiibtay buu qayb qaybiyo dadkaa u kala dhiibtay waxaa laga rabaa marka hore saddex qodob baa laga rabaa markuu qof xil u dhiibayo ee xilkii lagu aaminay qayb ka mida dhiibayo saddex qodob baa laga rabaa koow marka hore inuu qaato rajul munaasib fii makaanin munaasib qof u qalma halka uu u dhiibayo ninkii macalinkaa hadduu yaa kaalay beeraa ka shaqee oo wasiir beeraha ka noqo oo geedgaabka iyo geed dheerka isku dhex beero wuxuuba isla gubtaan fitanariga kii soo bartay xoolaha bartay hadduu u dhiibo wasaaradda caafimaadka oo dadka ula macaamilo sidii xoolihii uu bartay oo kale isla xisaabta inuu ku sameeyo taa hadduu samayn waayeena waxa weeye xilkiisi wuu gabay cumar binu cabdicasiis khaamisu khulafaa raashidiin buu ahaa waxaa lagu daraa afartii khulafada nin la horan jiray xijaaj binu yuusuf yuu xilkii ka qaaday markuu xilka ka qaaday ciraaq buu haysan jiray ninkaas kelmadu waarta buu yidhi nacala allaahu man wallaaka watarakaka tafcalu maa tashaa buu yidhi ciddii ku magacowday ee ku daysay sidaad waxaad doonto u samayso naca allah ku walaatu yidhi hadda ma odhan nacala allaahu adiga kii ku soo magacaabay buu yidhi ee dabada ku daayay sidaad waxaad doonto u samayso lix boqol oo caalim buu diri ninkaasi oo taabiciinta ku jirto kaa naca allah ku walaata buu yidhi waa kelmad taariikhiya markay sidaa tahay aniga waxaa asaliya waan ku shaqayn doonaa dadka reer soomaali mucaaradka inaan ku shaqayn doonayaa waxa weeye cidda lala xisaabtamayaa waxaa dalka ka socda ee wixii ka dhacay lagala xisaabtay waa muuse madaxweyne muuse weeye wasiir ma aha taliye ciidan oo la magacaabay ma aha kii wax khalda inuu ka qabtaabay ahay hadduu ka qaban waayo waxay muujinaysaa inuu raalli ka yahay oo sidaa wuxuu maamulo ku faraxsan yahay wixii xilligaa qofkaa la siiyey madaxweynaha xilligaa la siiyey wixii ceeba ka yimaada isagaa leh wixii sharafa ka yimaadana isagaa leh kuwaan madaxweyneyaasha la soo shaqaynaynay ma maqashaan xasan macalin baa halkaa iyo xasan macalin isaguun baa lahaa hadduu wanaag sameeyeyna waa isaga hadduu xumaan sameeyeyna waa isaga cidda aanu la xisaabtamaynaa cidda hadalkayga waa inuu mar walba ku wajahan yahay waa muuse waa madaxweynaha dalka muuse biix cabdi weeye waxaan leeyahay madaxweyne waxyaabahaan ka soo hadlay ee hankii iyo taariikhii soomaalilan waxa gaadhay waa intii adigu madaxweynaha ka ahayd bay gaadhay waxaa intaa ii raaca rag buug baa noqonaynaa lee bu taariikhda muuse biixi toddobadii sane muuse biixi cabdi ka ahaa
مدحونا دلكو دلك هايستي تاريخ زي سالكو ورنايا مر مرة إلى شنيا سجدت كي مر كويس أنا مطلعي يا دب لوجو يركن هنا يا هو كان مجلس ما شيء غيره لكن هو نوعنا مجلس سوى نول بان القرية ما حويني تضبع صنو يا دلك حكومة يسي صندوق تاريخ ذي مكان ويا له مر بور غلبة نك حاجة صو صارينا كنا دلبي ما ينو ما وحي دلك يا شيء وحي دلك تبدع كويبي ها صبح بور غلبة نك حاجة صو صارينا هذا أنا بل دي هذه تتوح الغلبة طيبة كلا صبح صندوق أنا ما أنت أنا كلا صبح أنت عارف كذا كذا فيا، وهذا الكويس كم بدن دهنا، لبا غضب غضب كلا يربا كده ريا، ولبا غضب يبان لاد ليا، لبا ده هو حوي، بروفيسور سمتر، إيوه عبد الله الدرو، لبا ده صاحب بدأ يوي، محترم بيجا مدنيين، عادي أثرين وقدرية ويا، بروفيسور كمان ده أنت عالم كسوة شوي ولا لوجي عبد الله الدرو والله وحده لك كشلي والوجي هاي كالي تسو والله يا غانا لما ضاع عبني مدرر مدرر عبني تذكرنا إنه وي وحبي ثمانية أبى شو بيا أنا لونه تذكرنا إنه وحده بتاع حق بيولي لكن وعن قبعة قاب كي أت وحطه وتين هذا كول دجان إنا يصير صحيح، وعكبر أبان، وذي أربعة يصور سي هيرا، قام أي جارين، وأربعة يساي هذين، شرعي كبير شبيه، وأربعة يسويش له شرعي، وذي أربعة شرعي شبيه، وذي عاش وأربعة يسويش، قام بي شيعين، بقول كيف شرعي سعى شباب تدرس سوالف تاجري، هو أركين لو خلف ريستي، هل كامر كي تشوفتي، ماذا حوين هي وجود بين؟ مدحوين أمريكا وجود بيان مدحوين ولا أنتوا غري يقولا وكيل هذا وجود بيان مركو قلا وكيل هذا وجود بيان وحنا غضي مشروع شرعي من غضي لبضة قلوا وين صحيان مدحوين ولا دبوا صحيح هدي وحكة غلدي هي هذا ر صاحب بيان لبضة نع غضي يا محترم كا هدي أريد تاو حكة غلدي هي دينا ما أنا ولا بس بس وتكتن ريربا وحسي يلي ريربا ملو حصوت ويا خير باو ضيع الأرصاد مواعبة ودا يدين من هذا إذا ودا دينا مرتان به هذا وحكة تبتين ودا لاس هل ودا يدين فريد قال يا شباب هي صدق هذا قاعد يذكرها عي هي مدحوني هدو عيب لا هي عند عيب ثلاث دقايق مدحون مركب ولا يسوي بدون مركب ما يسوي ساعة عي وحلا يا عي شروع ولا شبيه بعد هذه صدق حديث قلها بقى سكون راعي هدي وصار كان وافق سنين وذاك هذه فريد هل كان واحد ما عنده كبار كي ورغض وصغري قدامي قبل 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 كاهود ورنتي دا إنه صوغ شيء بيديا وإنما وركه كاري مدحوين واحد كله يعني إنما أسي واحد عصي واحد بما هي أفل وان كله مدحوين وواحد ذوق عن تقوه يسي ورق طلا ورق مجينا ورق سومال لان رقي كغوري الله يغانو واحد عصي واحد بما هي واحد عصي يعني بيش كغورا مدحوين مالك والغضي يقال يرى توقع الطبع يا كفراني أفل مدحوين واحد إنما أسي وينك أسكس وغري عصدين هذه أدب مسنتين.